kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa codka kalsoonida maanta siiyey kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka soomaaliya oo la hadlayay telefishinka somali cable ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ayna ka filayaan waxqabad wanaagsan ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida la siiyey injineer maxamed xuseen rooble guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga kulmiye ayaa shir jaraa'id waxa ay ku qabteen magaalada hargeysa qaybta ugu dambaysa ee warkana alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa hadba waxyaabaha dunida ku soo kordha haddaba qaybta ugu dambaysa waxaan idinkugu hayaa arrin farxad leh oo ku saabsan muslimiinta doonaysa in ay cimro iyo xaj u tagaan magaalooyinka barakaysan ee waddanka boqortooyada sacuudi arabiya haddaba warbixintaasi oo faahfaahsan iyo wararkan kaleba waxaad daawan doontaan goor dhow balse markan ku soo dhowaada qadar xayeysiisa